hello hello halkan waxaan kala hadlayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto gudaha dibadda kulayl xun baa nahay waxaan doonaa inaan ka hadlo saati aamina waris jabkiina xasarkuba ku dhacday jabtiina xasarkub habarti aamina waris tuugada ugu weyn Soomaaliland bay ahayd nimay ahow waxaa lagu soo qabtay guri bay tahay ninay dhis isagoo adigu isku qorbay ku tiri guriga markaa adigu isku qortid kadib bal anigu maxaa la yidhahdaa hadaban sii doontaa ninkeena wuxuu ku yihi maquruteyga ma gubata oo dabadaba doodi kalaa dhacday gurina fooq buu ahaa de kuma siinayo buu ku yidhi habartii ninkii saddex ishay xidha aminu waris saddex ishay markay xidhay ina fadal waxay u tagtay muuse biixi meesha way ka baroortay muuse biixi wuxuu guriga ayaa ku qornaa de waxay tahay aniga iskale lacagtay waxaasoo dhan waa lacagtan boobay guriga waxaa ku qoray bay tiri ninka ninkuna waxay inuu dahro isiiyo oo hoostana dego uu ka samaysto dukaamo by the way ninku waa sixiroole ugu weyn baa la yidhi dalka Soomaaliland waa ninkii sixiroolaha ee werigeed waa ninkii sixiroolaha ee werigeed yaalaheed ay wadatay weya ninkan ay samsam heeryaxun wadatay iyadu wadatay mabaate waryar caanaan leahay waaniga isagu raba marka waxa weeye arrinta ayadaa ka warrama bismillah aradda casiirkan yaa khabri maaha maanta waa casiire weliga khabriga igu caaya ayeyadu dhasha nice tasty apple iyo waxa weeye banana and manga beautiful marka waxa weeye naaga igu caaye marka waxa weeye saanta ninkiina fadal baa la yidhi muuse bixiyey soo daa ninka dee ninkii gurigiisii isagaa yeeshay fooqii habartii yaa ayaday de waxay noqotay yaa biicer lagu daadiyay noqotay waxeedii waxa la waxay helaysaa lama jirto gurigan waa loo diyay marka waxa way tuuganimadaas kaagaysa kaagaysa hadda sacad cali shire wuxuu soo sameeyey tuuganimo khafiif ah sacad shire waa tuuga ugu weyn laakiin waa tuuga ugu khafiifsan halkan my best friend imaraati waa tuuga ugu my friend halkan waa la imaraati halkan jooga my best friend reer dubai imaraati min dubai ya akhuya kayf alhaal he live with australia he live anyway waxa uu mid madow imaraatiga is my best friend anyway wuxuu sameeyay maxaa la yidhaahdaa sacad cali xashire wuxuu sameeyay waa tuu khafiif tuuga maarte maska maarte like snake markuu socoli ku qariyan snake ma ogtahay waa tuug ismaara oo khafiifa shirkada ayaa sii lacagta kusoo furanayo shirkada habarta amina waris baa ku jirta waxaa ku jirta sabsamheeri xun waxaa ku jira ina xaashiyo tuugaha adigu wixii xusbiga hore ku jira wada tuugaha baa shirkada ku jirta ka warama arrinta iyada so wada tuuga maaha markaa yaa shirkada ayaa ku wada jira marka tuugtiinaga dadkeena sadaqada ku nool yihiin anugu lahayn soomaaliland anu niyadu maaya maanta Soomaaliland he killed my appetite. You know why? Niyaddeenu hayay iyo qalbigii ficilaanu hayay Soomaaliland waa soo nacaya. The reason kaaru soo nacaya waxa weeye Soomaaliland isma jecla. Soomaaliland honest people maaha. Soomaaliland horta qurbahaabay ku nooshahay. Laakiin waa usii dhammaan lahayd. Soomaaliland hadday islaamay odayaashay iibin lahaayeen. Hadday helayaan waxay ka gadaan. Sorry, sakayga. Soomaaliland hargabay haye Soomaaliland islaamay odayaasha maartay indhaala ayay sii gadan lahaayeen hadday helayaan Soomaaliland waa nacay riisa kaaruna cali waxa weeye 3,000 oo ciyaala oo Soomaaliland iyo ayna Soomaaliland war uhayn oo gadar tagay oo wax ka warqaba ayna jirin Soomaaliland waa nacay waana my home waana nacay Soomaaliland rutaa lagu sheegay qof aniga xili kara ma jirtaa Australian marka ay airportka Australia kasoo baxay xilliyada xagada socota Soomaaliland ee ajaanib baan kahay Soomaaliland gabigaygu waa cid qabsan kartaa mid talaga waa nacay risaa ku nacayna waxa weeye dadkayga lagu xasuuqay dadkayga dhamaaday ayaa la isu naxayn militariga looma naxayo booliiska looma naxayo lacag fiican lama siinayo shararf loo yeeli maayo militarigii ayaa waxay ku nool yihiin qofbay bilaadani gurigiisa ilaalinayaan xaqu ma laha militarigu wuxuu ahaa meel exercise iyo meelu jiimkiisa ku ciyaarayo meel ku raaxaystan uu yeesho you understand sida duweynaha militari australiyaan ama amerikaana meel dariiq maray bilaa micna maad aragteen ma jirto wadankii hoog iyo baaba ka dhacay urtay bay noqotay Soomaaliland urtay lii sheegayaay
صدقاده ميلان دادكيو ميل في عقو نولين قفو قريا لسنا ودد بدا تشوق صو شخصتي سوري سوري ودد سوري ودد مينوس بايبي ما you know why هرق بيقو دعاي little bit فارس cold برقا سوبان لا وحكونا عاي we know honest people دالكا بجعلين دادكي جعلا ويدا ماذا dadkii jecelaa dalka way dhamaadeen nobody left ma fahantay mid waa liba daniisa balka war habarta weyn ee madaxweynuhu qabay ee maarikan baa guriga dhacday ee guriga hore dhacday ka waran dadkaas maxay yihiin maxaynu ku oran karnaa somaliland bay oran hadday xaq ka yadaameen way dadda u gaasay sayid dadda u dhargasay xoolo ma daw boobeen ma su'aasha la iskaga jawaab somaliland inuu horta ma si waraysataan reer somaliland talmada kale waa maxay dadkeeni oo baktiya in dowladda kuwi haystana dargaan xaq bay tahay aniga riisik waraakay ku dhintay wallaahi oo bilaahi markaas waa soo qoomeynaya because iyo kaayga kale siraa u toogtay odaygii xumaayee gaani ee afartankii shantii ku jiray wallaahi raggii ku dhintay burco waxay ku dhintay garamaayo afartankii ninkii shantii gardanaa lagu dilay waxaynu ku goosanay garamaayo waanu goosanay dalkeeni war mayna arag dalka la yidhaahdo thailand tayna si wuxuu qabsatay dhulkeeda u dhisatay ee aqoonsi aanay weli u helin waa maxay lacagtiina faraha badan csfiro kale ah annaga $500 gacanteeda ku qaadnay australia hadana waay lacagtiina faraha badantay warqadaha ka badtay control ma laha shanku kama dhigi kartaan halkii warqadood maxaa kahay lacagtan faraha badan ee jawaanka lagu riixaya ama koryooraha war iska bedela waxaas hortaan wiili sheegayaayo hala bedelo hala dalaco lacag cusub oo baca lagu sameeyey baco haddii biyu galaan xitaan qoyin oo la dilaacin karin waxa iska baqashay lacag baa la abuuray lacag baa la beeraa no waa inaad lacag tayo la samaysataan sabir gara wallahi wadankaan haddan madaxweyne ka ahaan lahaa somalilan haddan madaxweyne ka ahaan lahaa ilaahay baa ku dhaarta horta habarta xulasiiraay waa xidhi lahaa wixii dowladda hore ka shaqeyn jirona waan xidhi lahaa bikas xaqa dadkan u yelin lahaa dadkeena sandaqadaha ku jira talada kale ciyaaladeeni iminka 3,000 ee gadarka haysatay tabada farmaajo wuxuu rabaa inuu milatari ka sameeyo dalkeena ka gurursado oo gadariga siiyo oo halkaa lagu laayo ka waraba farmaajo arrinta ka dambeeyey sorry farmaajo ka dambeeyey wallaahi oo billaahi talaa arrinta farmaajo ka dambeeyena cid kale ka dambeeyey hadda maalin walba ciyaalaa la guraraya ciyaalaa la wadanaya waay maxay somaliland ugu hadda somaliland aqoonsi maata mileed waxaad ku taadaan waxaad aadaan meeshan xaquuqda bilaadanka u hadasha waxa taa anugu soo somaliya war ka goyna laakiin ciyaaladii yaryareed ee 16 ahayd ee 17 ahayd bay iib geeyeen baad leedahay oo iib geeyeen inay dagaalka ka galaan gadar ay ka galaan waxa weeye ka hadla arrintaas xamar qabigeeda ku wareejiya dadna ciyaalka la soo masaafariyo simbal ina aqoonsi ma lihida siyaasad baa la ciyaala adduunkan lama taagnado bartaa un bartaa lama taagna xamarka ciyaalkooda diraya dee oo rabo ina gadar iyo markay islaynayaan sacuudiga la soo sakayge sacuudiga la taymi baaye sacuudiga gadar markay islaynayaan ayaa la leeyahay ciyaaladii oo dhankaas marka cod somaliland weli kamaad goyn sood somalia marka hore waxba isku mala darsan laakiin hadda geem ciyaara odaa duweynaha xaquuqda bilaadanka waxaad loo taga waxdan ciyaalka yaryar halkaa la geeyey anagu diyaar uma nihin gibleyda geem iyagu bilayn garanayaan geemka ciyaara idinkoo ciyaara qolada mare london taga xaqoysaan ka hadla ciyaalku way yaryarihiin de may gaadhin waa la afduubay by force baa diyaarad lagu saaray yaa xoog baa lagu kaxeeyey dalkii soomaaliya laga raafay caruurtan wargebigooda waa shtakeeya waashtakaashtaka ka fiican dibigooda baa dhulka dhiga wallaahi way ka dhabe talabada kale farmaajo xalka kala hadlaya farmaajo niyo dhegeyso wareeya farmaajo war ninka inta tiri etoobiya wadanka waan ka saaraya wax walba aad tiri war wiilka ilmaha dhalay ee soomaaliga ah ee ogaadeen u dhashay maxaa kugu kalifay inaad dhiibtid iyo farmaajaan waxaa kooran lahaa dalkaad degantay anu madaxweyne iyo ma tiide dalkaad ka nooshad madaxweynaha ka tay ka daadig farmaajo you know why booska madaxweynenimada uma qalantid waxaa u qalma baaskaas madaxweynaha wiilkii gabadha siilka laga toogtay soo daweeyey wiilkii inankii yaraa beerka laa soo daweeyey kaasa madaxweyne daabid baa u qalma madaxweynenimada horta ku sheegay farmaajo adigu ma qalintay adiga iyo aabaha tolo ma qalmo you know why nin waxaad keentay meesha ninka daabid ka qaaday waxaad keentay nin fadhiid ah oo yaa oo doqol oo masrayeesa
oo adiga khasnada ku seexa oo xoraa umada la dhacdid ayaa kaasta meeshan iyo farmaato haye inta baan soo sheegno dhiga fadhiidka kaasta waa dhiga fadhiida ee farmaato anaga waxaan naga gelin Soomaaliland baan u nahay laakiin xaqaan ka eedaanaa sabad garan caruuraha gadal geysateen sad aanayn madalada ka shaqeeyaan gadar oo citizen gadar leeyihiin midna waa military midna waa police afar kura door bay qaataan iyo lacag dheeraada lacagta barka kale ayaa qaatay farmaaca qaatay 3,000 iyo 2,000 farmaaca qaadanaya inta kale ayaa qaatay dee ciyaarada lama siinayo haye ciyaarada lama siinayo 800 iyo 1,000 lacagta ku shaqeynaya naftooda lagu dilay ciyaarka marka ciyaarka weyn dowladda Soomaaliland ee arrimaha dibadda u khaasa waa inay arrintaa ka daba tagtaa leeda ciyaarkii Soomaalida anagu waa daawar kala goonay meesha ciyaarka waa lagu fuulayaa waa lagu abiskareynayaa waa lagu dilayaa waa la xumeynayaa ciyaar xitamaarta dowladnimada qaadan kara maaha de wixii Soomaaliland ku hadlay afkoodana dib loo soo celiyo iyagana ka seenaa boodka ku cadaayna inuu ma hadli karayo badda hadalkaygu hay fifay ugu kacsan waxaan idiin sheegayaa qow yar bay ugu dhacay faarisa waxaan idiin sheegayaa dalka aad ee Britoria waxaan idiin sheegayaa Soomaaliland wallahi billahi tallahi sala laguma noolaan karayo xoolo umada la dhacay dadkii la dhacay dadkii la dhacay ee military caruurahooda guriyihii laga saarayo oo ka saaray ninkii joogay Burco Soomaaliga bay caayba iska daamay jacalada ma iska daaya waa ka baxaya ma hadli karayaan qowrweyd Cabdi Faarax ma dhageysan ma dhageysan aday ku taala today tonight aday ku taala Cabdi Iidan baan kala hadlayaa ninka madaxweynaha kalka shanaad ninka uu farmaajis ku soo ceebeyay niyo iska soo daa maadaama maaragtay ololef sasabo ololef waxay ka mid tahay waa niman ogaadeena ololef wax weeye niman soomaali ogaadeenaya ah maabkooda ogto way ogaadeena weeye ololef sasabo ninkaas maanta la xireen xabashiga ku sii dayn waa in adeerka weyna soo disaa sasaan ku oran lahaa ninka haysta kilka sharaad madaxweynaha kilka sharaad aad iyo aad u fiican Cabdi Cumar ilaado soo daa farmaacia ina khayra dhika masafuriya xabashiga u dhiibay wax tusin dhawooda ka badi iyaga aydaas ka badi oo soo daa ninka oo meel fiicana saaro shaqo fiicana sii marka soo deysid hayaa la xumeyna inta saaro kuu sheegay mise haddaad maqlisa way facebookan kuusoo gudbiyey fareenta Cabdi Cumarow madaxweyne fiican baatay ninka raggaas soo xilxireen deqadaad weyn anagu iskumaba noqonayna dadkii way dhiibayaan maxay iga Soomaaliland ba ka dhexeeya Soomaaliland nagama goos oo dadka waa diibaysa maxaa kugu soo noqdaa wiil miskiina diibta maxay isugu keentaaray marka waxaan ku sheegay Cabdi Cumar madaxweynaha kalka shanaad bliis geemka ciyaar geemka si fiican u ciyaar elalaf elalaf waa niman Soomaaliyeed waa niman dalkaaga waa niman kula dhashay waa niman dhiigaaga ah ma haqadaad weyn slowly slowly way soo noqon doonaan horta wiilkaas soo daa shaqa sarana sii oo tayo leh qadad weyna wax tus Cabdi Cumarow wasalaamu calaykum bay bay.